waxa qoraa nimanka ama dumarka loo yaqaano sirdoonk ama loo yaqaano waayo aragnimadooda, waayo aragnimada indheer garadkooda. Waa ururo lacagta ugu badan bay ku bixiyaan Ingiriiska iyo Maraykanku. Waxay isticmaalaan wax allaalay wixii ay ku badinayaan. Waxa ugu fiican imika u shaqaysa ama 200 sano u shaqaynaysay ama 100 sano baan idhaahdaa waxa weeye khiyaamada. Tusaale, waxa uu qofku sheegayaa in uu hayay uu war samayn karo sidii fikradaha waddankaas oo kale uu bedeli karo. Tusaale, waddanka Soomaaliya oo kale haddii ay doonayaan inay ku saaraan madaxweyne, madaxweynaha waxay u samaynayaan sheeko ama qiso ka tambaysa. Farmaajo kale, tusaale ahaan, waad diidi kartaa qabiil, waad ku difaaci kartaa, laakiin xaqiiqadu marna baysan bedeli karto. Ilaahayna waa ogyahay. 6 bilood ayuu waddanka ku hagaajiyey. Waa nin waddanaya. Waxaas waxaa laga qoray London iyo Washington. Waa ay qoreen sirtoonku. Waxaana loo dal leeyahay waxay ahaa dadka Soomaaliyeed fikradahoodu inay farmaajo aqbalaan. Way suurto gashay. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi xaqa Ilaahay, wuxuu yidhi xaqa waa cad yahay, xaq darraduna waxa weeye way cad tahay, laakiin waxay u baahan tahay waqti in la geliyo. Sirtoodii fakatay ninkii Maraykanka ahaa ee Ruushka galay uu fakiyey 2013-kii, yarkii kale ka horreeyay Maraykanka ahaa isaguna uu fakiyey sirtaa fashiliyey 2018-kii ay soo gashay. Waxa warbaahinta waxa ay sheegeen waxyaalaha ay ku galaan, sida ay ku galaan wadamada marka waddanka Soomaaliya uu ku jiray, sida ay u doortaan qofka ay saarayaan, meelaha ay ka maalgeliyaan jimciyada qurumaha kale, gaar ahaan qaybaha dumarka qaabilsan si ay rag iyo dumarka isugu diraan, intaasoo bilyan ay sanadkii ku bixiyaan. Waxaan ku galnaa kale yidhaahay warbaahinta University TV oo kale, Hargeysa Cable oo kale, muxuu hayay dadka kale websayada qorqoraya yaryar in warka loo soo faahiyo. Warkaas ma oga haddii University TV ay soo dayso, ma oga meeluu ka yimi iyo cidda qortay. Waxaa lala hadlayaa madaxda xagga sare, qofka sheegaya ee tayga kuu xiran ama xijaabka kuu xiran ay kuu sheegaysaa ma oga warkaasi halka ka yimi iyo waxa loo dooday. Iyadoo waxay daraysanaysaa ama isagu daraysanayaa shilinkiisa yar ee uu qaadanayo mushaharka, uu qaadanayo wiika dhammaadkiisa ama bishii dhammaadkiisa. BBC-da Laanta af Soomaaliga waxay iska waday waxa loo sameeyey waddan taariikhdeeda eegto. Gumaysaha Ingiriisku markii uu ka soo kacayay Afrika wuxuu yidhi, waan ku guulaysan kari waayey inaan sii wado, oo waxay ii saamixi waayey dhaqaalaha, dadkiina way ku kaceen. Marka wuxuu yidhi, waxaan u sameynayaa mid waddan kasta afkiisa si aan fikradahayga uga dhaadhiciyo. Way iska caday Voice of America sidoo kale. Markaad soo tuurto war ama fariin aad soo juugto, fariinta aad soo dhiibayso ama madaxweynaha taageerayso, waxaad isweydiisaa halkuu ka yimi. Haddaad akhrido sirdoonkii sirrihii fakaday 2018-kii iyo 2013-kii, waxaad ogaanaysaa siday u doortaan madaxweynayaasha. Dadka ay ku odhanayaan waa madaxdaada, kuwa dadkooda doonayana ay uga takhallusaan si ay u isticmaalaan dad ay ku kiciyaan. Tusaale ahaan oo kale, Masar oo kale, madaxweynihii la doortay la naxariistay Maxamed Mursi waxa ay ku kiciyeen dad baasaboorro dhalinyaro haysta oo lacag la siiyey oo ka timi Yurub ta galbeed iyo waqooyiga Kanada iyo Maraykanka oo Qaahira maraya. Waa la soo